in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa gudbiyay mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaana dhamaan xildhibaanadani ay sheegayaan in mudane Jawaari uu ku fashilmay howlo badan oo ahayd inuu wax ka qabto xildhibaanada oo ku guda jira kala fadhigii saddexaad ayaa mudooyinkii dambaba waxa ay aad ugu mashquulsanaayeen gudbinka mooshinkan iyo diyaarintiisa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah bulshada magaalada si aan wax badan uga ogaano aragtida shacabka ee la xiriirta mooshinkan iyo in xilligan ay tahay xilligii munaasabka ahayd ee ay ku beegneen in xubno ka tirsan baarlamaanku ay mooshin gudbiyaan kulley aniga waxaan ka mid ahay bulshadii magaalada ku nooleed oo Soomaaliyeed fakar ahaan intu baarlamaanku fasaxa ku maqlaan waxaan filayay markii kalfadhigoodu furmo fasaxa ay ka soo laabtaan in guluf ka bilaaban doono waa filayay iyo mooshino tiro badan laakiin baarlamaanka mooshino iska keenaya isma lahayn waxaan islahaa madaxda fulinta iyo maxaa golaha kala haystaan islahaa marka waxaa lama filaan hadda in gudoonkoodii gudoonkoodii in mooshin laga keenay lama filaan bay ugu tahay uu kalena wax ku xigaan baan islahay shacabka anigoo ka mid a shacabka magaaladan jooga waxaan anigu qabaa inaanba mooshin saacaddan la keenin wuxuu horuu socdaan hore loo socdo mooshinku wax unbow dib u dhigayaa haddii qof la rido doorashay rabtaa juhdi la baxshay rabtaa marka anigu shaksi ahaan waa kasoo horjeedaa horta mooshinku wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka oo kuma ceebaysna inay mooshin keenaan xilliga inuu munaasib ku yahay iyo in kalena waxay ku dhex jirtaa hawsha baarlamaanka u taalla laakiin anigu warkayga horan ku noqonaya mar walba waxaan leeyahay horey haddii usoo waayeen gadaal ha u rafteen dhibaato ma laha ha u galgashen marka waa arkaynaa insha allah waxay ka soo baxa munasar maxamed cabdi telefishinka universal muqdisho